howlgalkan qorshaysan oo ay soo biyeen ciidanka xoogga dalka iyo handaraawishta koonfur galbeed yahay ujeeddii kula ka baxsaday haraadiga al-shabaab ee ka dhumaalay sidoo deegaanada hooskooy ee gobolka Bay. howlgalkii horka hayay taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta xidhanaad General Abdirahmaan Timo Cadeymeyn qayb ku hayay qaybo shalgadiisan saraakiil ciidamada. howlgalkantiisu socday meelaha CDA dhalinyaro maxabiisan haytii maleeshiyada al-shabaab aan soo nolanahay sidintii iyo BNB sharci dare markii la hadhay dhalinyarada mayong mahadnaqayna ciidanka geega howlgalka soo biimayn iyo sheegan intii naftii halisan ka jartay intii aan dhimadan salsado iyo ka hireen maleeshiyada al-shabaab. Kasharif Muudin Leeraw yaa ka daawaday ana Kasharif Muudin Leeraw dagaal kun i dhowi buulada ka daawaday gudiga ka baanyala dad kroogan ka daawaday meeray dagaal kun lan kun i lun dhiba ka qaba walaalyaalow lan kun dilkayinka qaada waari lankan lan walka qaada wahay iyo wakiilan hay oo sugiya madun hay daahoy lan kun siyaad milyan ka fada waayari doogee diidiya yari inta maagli inki hiri saasan hirinan baahabali adaabi an baahabali di gijimaa kijimaa siyaad geegu hunguru bilang isi hay marle hiraabtun lamkoob shaayi bese dham dowladda hadii aan kooyti intii ilaahay inka mahadnaqe ilaahay kheerisi garab yo guulo ka oga haan intii ilaahay noo jibiyo ka oga dowladda kheer aan rajee wab ilaahay ar wab intaay dhiidi mahadi shukriin kaay dowladda aadan ala yare kheerab yalli yare muddo badan waa dhibaatadan ka jarnay dowladdan koonfur galbeed walaaladaan ee mahadi shukriin kahay digeega banaanka dhibiyeen tumila maala mooda dhibaataysanahay ulow ay haagaysan argahay taan udubkun la dhawaan dhibaato badan hirinahay dhibbeese siyeed milyan ee baa sabab la leeyinka haay sidii maalantun waa in la dhiibi la fadaay maalantun dadku walaalada ayaa xaq u hoos baheen sidii udubkaas oota ka galay tumagi lama maalmood yaka jaray gaaji i rafaad badanga hay mariye hambareero way haagisin mateergaasa howlgalkun sida wada jirka ayuun fuliyayeen ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad iyo handaraawishta koonfur galbeed yal ku soo bii deegaanada awdiinle iyo goofgaduud oo hooskooy oo degmada baydhaba maynantiisu socday howlgalku sahay koola ka baada goob ay dagaalamayaalka al-shabaab ee dhibaatadan jeysadow shacabka soomaaliyeed ee walban galabsana. gudoomiyaha deegaanka awdiinle Ibraahim Maxamed Kalaaya ku hadlay howlgallada ungeeka lagu soo bii tuulooyinka hooskooy oo deegaanka awdiinle ee gobolka Bay dhiini siisiinbaad arga doontan mana arday tvga ka muuqda doonan mayla raais walbadana oo mana alaabtiyo ka dhagadaayana mayla raais nimanka oo nabadiid oo mana ummadda soomaaliyeed meel kastay rugan maaljo mayla raais binaaysadahayan dhiijo binaaysadahayan wal walban hayna mana kiiraayan dad badan isiinba arga doontan iyo mayla raais silis langwaalan aan kiirinin yaa mayla raais ilaahay faldijay ma ilaahay in suurta geliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska aan oo ah gudoomiyihii deegaanka oo isgarabsadaan yaa mana si buuxda mayla raais galantanka dhigni nimankii oo manaayo dhibaateen manaa hal wareegni haddaba aan unu wadnu insha allahu taala markii kuwadna managada doonta markii lamaadna managada doonta way bataargeetsada doonan ciidamada mana arday xoogga dalka iyo ciidamada booliskaba odow ka meel kasta laha ka sheega yaa taargeetsada doonan maana maka fiirsada doonna haddii ilaahay awoodo leh ogolaada mar kasta mana intii oo shacabka dullaayan ma walaanu ka fiirsan doonno ma shacabkana mayla raais unu mas-uulka ah dowladda wakiilka ah insha allahu mar kasta oyo mana arday meel kasta la sheegana ciidamada way ka qaada doonaan tilaabo sharci ka qaada doonaan haddii ilaahay awoodo leh ogolaan. taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad General Abdirahmaan Timo Cadde oo horka hayay howlgalka ayaa sheegay intii howlgalladu la joogtay doona soo guutaan koonfur galbeed al-shabaab lan ku xuray isagoona ammaanay ciidanka geesiyaalka Soomaaliyeed sidii yonaftiyoon ku hurayan badbaadiyow ka dhiiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. nimankan aa ujeeda saaka oo hadda oo maxbuusta ah waa nimanka hadda aan kasoo furanay howlgalka ciidamada ay fulinayaan eerida ay ka fulinayaan goof guduud nimankan niman xaranay ahayeen xoolay u haysteen lacag bay ka rabeen ciidamada dowladda ayaa saaka soo furtay maanaha shacabka saas bay kula dhaqmayaan katiina bay saa ugu xirayaan xoolo keen marka ciidamada qalabka sida ayaa saaka kasoo furtay insha allahu haddana meelo badanaan maraynaa howl baan wadnaa howlgala socdo bilaa tawfiiq.
taliyaha ciidanka booliska koonfur galbeed jeneraal mahad abdiraxmaan aadan ayaa sheegay intii howlgalladu la kicirib tiro oo al-shabaab la joogtay doona se bulshadii oo helan amniga iska hadlayay qoran mayna shacabkan ka baaqay intii la shaqeeyeen laamo amniga salan ku horseeda dhibaatada al-shabaab injaysadaas shacabka iyo koonfur galbeed oo dhan yaan salaamaya salaan ka bacdi maantayto oo maalin jimca ahayd waxay ciidamadu howlgal u aadeen xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska iyagoo iskaashanayo tuulooyinka iyo deegaanada ku heeran magaalada Baydhabo qayb ka mid ah oo cadawga oo dulleystay dhacaya xoolahoodii naftoodaba inaan ka kicino ka erin ayaan go'aansanay ciidamada maanta waa baxeen waxaa hoggaaminayay jeneraal Timi Cadde taliyaha qaybta lixdamaad jeneraal Timi Cadde hoggaaminayay ciidamada waxay tageen oo gacanta ku dhegeen tuulada la yiraahdo gofgaduud manaas iyada oo loogu tagay maxaabiis meesha ku silsiladaysan oo loo haysta beesakeen ilaa wa ilaa ayaga oo mataqaana xabsigii ka soo saaray dulligii ay meesha ku xireen ka eriyey meesha ayadaa nadiifiyey maanta aadna uga shaqeeyey iyaguna ay carareen oy duurka u carareen ka bacdi ciidamada meeshaasay ka tageen waxay tageen meesha la yidhaahdo sida dambal kerow malaaqda iyo awdiinle iyo meel la yidhaahdo irirog ilaa abees garwaale iyo abees emid ayay lugta ku soo dhufteen awdiinle markii dambe tageen halkaasay ciidamadu ka soo kala jiireen iyagoo nabad ah oo nabad qabo intaasoo tuulaha lugta ku soo dhuftay ayay Baydhabo ku soo laabteen guudkan koonfur galbeed may ku socday howlgalada la kicirib tiraha iyo haraadiga al-shabaab iyadoo dowladdu soo hoggaamiyo madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen hore ayaan sheegtay intii muhiimadda koowaad iyo saara doonta amniga iyo weliba iska furowka wadooyinka xiran howlgaladan geeka lagu fuliyay deegaanadan hoosko iyo degmada Baydhabo ma iyo qayb ku eetaa howlgaladii uu sii iclaamay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen Faysal Maxamed Isaaq TV ga iyo raadiyaha koonfur galbeed Baydhabo